ادقي بان مدحوينيه كي محكمه السراي نادرك هذا ماليه دي باتشوكت ملتري دي باتشوكا والكراسي ده مدحوين ما ودا ليهني ايرر بور ما كقرعيان بو ويدغه غرليهني سي ما انت وخا لو باهن يا ان سول كنيو كما قروخ بدن ميل دغتو بري تبات حدن كو اه سروالكا غابسو ما انت سوميل ليبرتكيده مقدسه ليده مامبل بار واقوس garamada midoobay baad taqaalin ay inaga wada xamar oo ninka la yiraahdo baas turbaal leh habeen walba ka hadlaya waxaan soo jeedinayna madaxweynaha iyo xukuumadu sidoo ugu dhaqsaha badan inay wada hadalada Soomaaliya Soomaaliya ugu baxdo waa lugoyo waxa la waxaan qasaaraa in kamina faa'iido waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhowr murdo oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee wadanka أرمها دور شوينك تب شوينك قبل خاوضل نين لين هذا فرح معلنو برلمان كين يكمل ده سومن لين مكهون رستي أرمها سن دون يلا كهاد الله أديار بدو هذا سو كله ريانو كله ريسيو مركب خباد وحن كهاد ليا حالة جودة وطنك وطنك ظروف بدن بكتيرة ظروفها صح كو عالم خير لقبنا ظروفه نوقع روحه سياسة دي ظروف سحر برر هي معيشة توقع اليهودي واتكو بدأ دي دوحة كالسعودة دقال قبو ودولو ده هو وين يو كو يريرك على رأس ما كالسعودة طب يلا هسي الدنيا دمرك كالسعودة أنا وضم دورنا ويساميان arladana inuu joognana saameyntooda ku leeyahay xaaladda Soomaaliland maanta ku jirto oo ay noqon karo dagaalkii qaboobaha saameyntiisa inuu yeeshay Soomaaliland waxay u baahan tahay midnimo iyo iskaashi laga wada qayb galo arrimaha hareeraha inaga xiga iyo dagaalka wadanka lagu soo qaaday iyo cadaawada loo muujiyay iyey baahdaad sanaanta xukuumadda ka muuqata iyo sida shacabku ugu kala daadsan yahay ismalaha maanta wax loo baahan yahay madaxweynuhu inuu dalka hoggaamiyo inuu xisaabta iyo ururada iyo mujtamaaca hoggaamiyo in gudiyo arrimaha dabada qaabilsan loo diro beesha caalamka iyo wadamada oo dhan oo iskaashi laga doono in gudiyo abaabul iyo wacyigelin bulsho loo kala diro gobollada iyo degmooyinka si dadka oo dhan loo wacyigeliyo waxa loo baahan yahay gudiyo ka shaqeeya sidii loo tayeen lahaa loo kalmeen lahaa hay'adaha qaranka gaar ahaan hay'adaha amniga iyo difaaca maanta ma aha arrintan mid xukuumadda qaran ku filan tahay laakiin xukuumaddu door hoggaamineed bay lahayd waxaan leenahay madaxweynaha arrintan kuma filid xukuumaddaaduna kuma fila waxaad ku guuleysan kartaa adigoo xukuumaddaada hoggaamiya oo ummadaada hor gala oo dadkaaga ka haysta wuxuu uu raisul wasaaraha Israa'il Israa'il maanta dagaal bay ku jirtaa midnimada wadankiisa la wuxuu ka bilaabay hoggaamiyaha mucaaradka labadoodii baa dalka hoggaaminaya maanta wadankan dagaalka ku socda ilaa qaramada midoobay iyo golaha amniga iyo ilaa Muqdisho ee dhinac walba balaay kaga ogan tahay arrimaha kaliya ka kelinkilada ku haysta maad ku shaqaysan karaysaa maaha waan ku leenahay hadal dadka ugu yeed abaabul gobollada mar wufuud kala dir beesha caalamka wufuud kala baxaysa loo diro dadka hoggaami hoggaaminta iyo maamulku waa kala gaar waxaad imika wuxuu wadaa sidii maamulaha maamuluhu xafuu ugu shaqeeya qalin iyo saabad warqadna uu saaxaa warqadna uu saabadaya qofna uu amraa laakiin hoggaamiyuhu waa kuma tii soo dhajeeya si dadku arrimaha uga wada qayb galaan waxaan ku leeyahay maanta waxaan u maraynaa halkii gaariga yidhi horteeda birbaa ku qaan hareerta godba ka qodan giraangir wareegsan iyo dhigba lagu gudsoda waxaan gudayaa habeen wuxuu galayaa saq dhexe waxaan gudbayaa bariish bariish ku dul taagan gees kafur wiilad ka baxay wartidkii saraad bay dul marayna xaggana tahannimay naga xigta xaggana sanadii maanta midun baynu u dhacayna
maanta waxa loo baahan yahay inaad suulkan iyo kabahan quruxda badan meel dhigto bari dambaad xadhan go ahan surwaalka gaabso burcatag ceer gaabo tag boorama tag guntiga geejiso dadkuna markaasuu isla guntiga gaabsanaya xaalada inuu ku jirnaa ma tiin madaxweynuhu xafiiskiisa fadhi lahaa dadka guubaadi annaguna waan ku garab taagnay ummaduna waa ku garab taagantay maanta midnimo iyo isku duubni iyo shucuurta ummadda la kiciyaabay inuu iska celin karayna laakiin maalinta xafiisyadeen wax ka maamulay waa la isla dhaafa waxa cid waliba maanta inoo tunqulaalee sawaasha laynaga arkay haddii ummadda leel la guubaabiyo wacyigelintu way naga liidataay cid lagu soo dhacaysa ma jirto maanta habar waliba way inoo soo biyeysid waxaanu ku leenahay dadka guubaabiyo horka taas waa qodob qodobka labaad aan ka hadlaya waxa weeye wadahadalada soomaaliland iyo soomaaliya wadahadalada soomaaliland iyo soomaaliya waxay noqdeen booraan laynooga soo dhaco sidii wadahadalladaas u bilaabmeen baarirkeenna waxba ka seexa wadahadalladaasi arrinkeennina taxad kay geeyeen soomaaliyana kor bay u soo qaaday hawadanni baynu ku weynay oo lagula wareegay mas-uuliyad darre innaga inaga timi maanta soomaaliya bartankeeda muqdisho leedahay maamul baan u aqoonsan garamada midoobay baa dagaalay ayay nagaga wadaa xamar oo ninkaa la yidhaha ambaasador baa le habeen walba ka hadlaya shalay u dambeeyey dareeda u dambeeyey xasan sheekh maxamuud wuxuu yidhi waxaan midnimo ahayn soomaaliya kala hadli mayno waa maxay wada hadalladan maxayna daba dhigay waxaanu soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan inay wadahadalladaas soomaaliya iyo soomaaliyan uga baxdo waa lugooyo wax alla waxaan khasaaraha ina kamaynaan faaidi xamar dagaal bay lagu wadaa madaxweynahoodii baa la midnimo waxaan ahayn soomaaliya kala hadli maayo tabashooyinka waan ka qancinayaa buu leeyahay ambaasatoorkii qaramada midoobay u fadhiya ayaa inaga eedaynayo lala ascaarooda misan ma la keeno kii ay wadahadallada u bilaabeenee magaciisa ma aqaana galbidugta uga jiray ayaa la ergayka dambe heshiisiintaana halkanna waxaa leeyahy wadahadal baa socda war wadahadal ma jiro loor wey ma jirto lacag ma jirto waa in la joojiya wadahadallada soomaaliland iyo soomaaliya wuxuu yidhi faarax nuur ilaahay ha u naxariistee qusur halisa shabaq laysu qubay qar iyo buur oodan kullaab iyo lucaaf iyo qullaab laysku qabanayo booraarafkii laga qafilay gabarno hoose iyo qosol beena fool wada qayaxan qiiran garanayo qiyaamada kobtaa daahira een quri ku soo jeedo doqonbaa halkii lagu qatali qoorta soo dhiganna maanigaa mildiyalay qarsha laygu qali doono sidee baan qombosha u cunaa qabarka waabayda haddaan nabadda loo wada qastiin waa iska qili jabeen aqoontiima lama baalan ina qil yara nabadu qalqalooc qaydiga baldaya idinkadaacaiyo qaylo damiye idaan maqlayn qadow ka yeedhaysa qaandhaawahoodii maxaa qoriga loo siistay maxaa gaalmahoodii rasaas lagu wada qura hadday xamar wada hadal doonaysa iyo walaalnimo maxay laascaaradu aqoonsata maxay qaramada midoobay inay uga ishtakeenaysa waar waxaanu leenahay madaxweynuhu waanu 24 saacadood gudahood ku lahlaa wadahadalkaas soomaaliya soomaaliya dagaal baa inaga dhexeeya xamar dagaal siyaasadeed baa inaga dhexeeya mid xabadeed baa inaga dhexeeya waa waxaan ugu kala helaa iyadoo xamar maalin walba jeexina goosanaysa waynu la hadlaynaa meesha ma taallo walaa wakiiladana waxaan leeyahay halkan iska farfadhiya shir deg dagaal loo baahan yahay oo golaha qaraar kaga soo saaray wadahadallada gebigoodaba la laalo waddankan hoosaasi baa ka socota waa la yska seexday hurdo dambe ma jirto qodobkaana halkaasaan dhiga qodobka kalan ka hadlaya waa arrimaha boorimi madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne waa laynoo jabiyey waa laynoo suul dhabaalay waa laynoo sinqaday waxba waynu maqli weynayo reer awdal cabashadoodii waynu maqli weynay imin qoonkii baa laynagu qaraacaya dddddddddd waxaanu ku leenahay hadalka annaga ku dhacayne nin baa islaamo mala fadhiya u yimi oo islaantiisu ka mid tahay inuu wuxu sheego oo idhaa xoolihii nin doona buu damacay gaar ahaan islaantiisa wuxuu yidhi islaamahan meesha fadhi o meesha ka kaca weliba ilma hebelo ila hebelay adigu sii kac buu yidhi waxaa la leeyahay waddankii isaaq baa boobay oo quraasidii wada qatay isaaqna waa la kala tilmaamayaa waxaa la yidhi saddex habrood baa qatay saddexda habrood
خبرتنا خبرت على الله لا حكم كريم كقصص عنو كرسينا واحد يسكته وخبرت أيضا لله كرسينا قصص عن توسير كدينته هي وسير كرميجة هي دكان خد دكان كيو رميجة لقى شري هي حنا نرد حولها هي ستة هي ستة ما تبور مسي قط بخلا بعض ده وحي ولا حفظ دينا هي ستة هذا كمان بدعوينية كي محكمة السرايا نادر كايا مهلية دي بتشوكت ملتر دي بتشوكه وأركو رأسي ده مدح وين ما هو ذلي هني حلو وحيم ما أنت عندي أنت إسلام كقول مني يا شريتان كسو مال اللين إرهر بور ما كوكر عيان بوي اللي كجر لي هني سي تلا لو حن كوكو صوت شيدنا يا خير أو ظل لك عتام بدك كوكبو سو مال اللين أنت إذا كلا لك عتام بدك كوكبو هدات كوكو ذا هيك رو ويدنا لا بد كعمود باود السوقي تل غير تكلا نفرك على رجع صوب وابني عقل ماها إن مالون والبلاي نيدا هذا كراسي دير هلا شغل سعق بوضع إست إياه سقوان ترسل له وحبهين إياه قوانا يوبحين إياه دون عمران وحبهين إياه دون سنبور وحبهين وعرف فرير ورر شغل سعق وعرف عبد المي أيه وحيو صد عبرود بيكو صورت هذا بس صد ما تتايد وجو رسي أنا قم دعوة لا تبان سوقي لاي حافظين ولا دركت واحد بقفل ما يسأ واحد كل سقاق هاي بورتي ورير ودل اللي جاكي تانا halka sandiga arinta kala ka hadlaya waxa weey wadanku xaalad kala guurayo ku jira doorashooyinkii la isku haystay waa tala mudayay arimihii lagu heshiiyay waxa loo baahan yahay in halkii laga sii wado oo xaqaldaac laga ilaaliyo si qarankan xaaladda kala guurka uu uga gudbo cid walba doorkeeda ka qaadato taasna way iga baraarujin qodobka kaloon ka hadlaya waxa weeye nin xil dibaana oo laga soo doortay degmooyinka NFD loo oran jiray ee Kenya loo yiraahdo Farax Maalin loo Soomaaliland hordhigtay ninkaasi sidii Soomaaliland la saarood ka soo baxday dabaldeg buu ku jiraa bad banaad leh da soo haya sida dumar ku mushxaradaya waxaan leeyahay ninka Farax Maalin loo waxad ku celcelisa Soomaaliya ayaa la midaynaya Soomaaliland way u dhamaatay waxaan ku sheegayaa in gobolkii Waqooyi Bari ee Kenya loo jiray saddex degmooyin isku system bayno hayno ingiriis bayn wadahay Soomaaliyeena lix degmeeyd waxaan aad kala qaybinay saad leedahay midnimo Soomaaliyeed baa qatmi waa district la saanood barigi la saanood baad u dabaal degaysaa qodda ay xarada faarxo maanta manninkaaga degmo kala goynaya ayaa Soomaali madaynaya degmadii la saanood baad tidhi hal kala gooyo qodobka labaad qadiyadaad waxay ku soo urtay nin taarood ah isaaq ma maamulo karaa ma isaaq wax laba yeelan karo war marka aad leedahay dhulbaanta isaaq waxba isku ma darsan karaan nin taarood ah nin isaaq ma maamulo karo aniga Soomaalimaad ugu yeeray samaxay tahay aniga yaa maamulo yaa marka bal cidda Soomaaliyeed marka aad uqad maamulo karta waayo Soomaalimaad kale yeeray samaysaa wax suugan isee qodobka saddexaad xaalay baan ku daawanay waxa tidhi Soomaaliland way u dhamaatay dhulbaante ayaa u dhameeyay waxaan ku leenahay faaraxo anigu imi halka kala hadlayo Hargeysa Hargeysana la iga soo doortay midnimada Soomaaliyeed aad maqasay halka laga bilaabay laga aasaasay waa Hargeysa afarta gaadhi ee lagu madmadoobay Soomaaliland la saarood ay Soomaaliland kaga timid tignika noomay ahayd afar tirana ila saanad ku xulana ciidan nooma yahay Hargeysa 7 milyan oo gaadhay ayaa 100 milyan baa taan imika yaraa tagniga ka dhigay tagniga ku dhigayna dhamaateena wada askar baan u nahay Soomaaliland waa dhan baatay baa tidiyo ninkii loo oran jiray sanankii salaa ee yahuudiga ah loo oran jiray ma shidiyan baa 76kii yidhi no more Palestine finish it way u dhamaatay waxaan ku leenahay maanta waad arkaysaa waxa Falastiin ka socda waxaan ku leenahay Soomaaliland uma dhamaan Soomaaliland maanta la bakaalays ilaa aan culays tareenno iyo ilaa aan cadaad istareenno waxba ma nooma hagaagaan maanta Soomaaliland ku sitay ilaahayna in la qabsado iyo in la cadaadiyo nooma looguma batelgelin dhulka ma taqaanide weelka in lama gumaysan ingiriiskiina protectorate baan u hayaa dowladaha taar kuna weligeena ma qabsan ilaahay wuxuu la siiyay bad
انتا صغرو كيلومتر بورا صومالي اوردر دادر بولسي بيونسي مجالو يكيوكو فلم بولسي تد بدن بولسي مال بولسي تد جميس مالو تلجلمني هدى تسلاي افرطا سكربا ويزا هاشم مليون سكربا ويزا كارينا هدى فرطا كاريو ودموزي سينا ويزا لالينا تون مليون تكنيكابا صومالي انا تكنيكابا تكنيكا كوسوكو نو اساسني وعلى كل فارو هو وأنا أقول أنا عبد الله حسن أنا دراوش تميلو سوغبي أنا أنا دراوش وحبيسكتاية ودروش روباغي ودروباغي باغاغاغا ودخوما سنتا وعيات كاسر ودرك وعسان وكوشيغينا أفكا أدمانتا مش حردي ستوتو وداكو على علي وأنت كوسوغبي يا أخلي أنا يورو كومون حسن يورو موضوع أيوة مستمتع أنا صامبو بحي صمالو حكومة مثلاً بقى عساتي علخين تي حسنجلات بقى يودي مانتها بردويد عندنا الحمياني كتشريني وحلاه مدحوين عندنا الحويل ويكو سكيس هدون بقى لهم مدحوينه قريب تحقا وطلو السنة تتكيل تقولوا ديقان كصمالي تطالة مصطفى عكتر أفر ريبو كقضية لبطر هورا إيا مدوا بعطا إيا مد سنغولا واد ديقان كطرور إيا لغن بيدان كدوا ذلك ونقل تريه بيان بيادان كتم بس الصعداء اللي نقوم كنا تجمدي ترور مصطفى أكثر بيجا فرطي وعربنا كنا هذا كم تحوينا مصطفى أكثر بيجا ثوري ما شاء الله سود هذا لجان كات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكر جوالهين هين وغوتشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاجر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلاين جيمزكا هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا إيو جوب تاعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبركا جابن 121